hodan cadaalad bay rabtaa wa hal ku dhigay qoyska marxuumad hodan shan laystay oo dil iyo kufsi lagu geystay magaalada madaxda Puntland ee Garoowe 12kii Abriil sanadkii tagay ee 2019kii waxana tan iyo xilligaasi socday baaris lagu sameeyay 7 ruux oo loo soo qabtay inay ka dambeeyeen kiiskaasi sanad kadib oo ay gal dacwadeedka kiiskan ay u fureen garsoorka Puntland ayaa ku soo idlaaday go'aanaysan ku qancin qoyska marxuumadu kulankan waa isugu yimaadeen ehelada marxuumada ayaa madaxweynaha Daney iyo xukuumadiisa waxa looga dalbaday inay cadaalad hor keenaan ragga ka dambeeyay falkaasi aad baan arintaa ugu xumahay aan sharciga la helin ama laga warwareegayo hawin saddexaad ma ansixan hawin saddexaad warkii ka soo yaray meesha iyadoo oo gabadhaas kufsi iyo dil la isugu geeyay aad baan arintaa ugu xumahay waxaan uu sheegayaa fislaan uquusheeda iyo waxgaradkeeda iyo maxkamadaheeda hal cadaaladda hala waafajiyo hala waafajiyo cadaaladda marxuumaddaas loo geystay dilka iyo kufsiga iyo waxaanaan weligeen arag qof bac lagu riday anigu weli mana arag mana maqal warka hadda maxkamadda maxay ahayd sare ee ka soo baxay Garoowe wuxuu noqday war aan la war aan maxay ahayd tan qancin war aan cambaareynayno war aan ku fiicnayn qof mawaadila kiiskiisa in laga soo jeediyo war cadaaladda ka fogbo ahaa waayo maxay hayto dambiilayaashii qiraal qaarkood uu ahaa oo waxa weeye hodan loo qabtay mana qancinayso mana ku qancayno mana yeeli karo damiirkuna ma ogola maxay hayto qof mawaadilada oo miskiina oo gurigeed inta lagu kufsado kufsi wadareed loo geysto lagu tacdiyay haddana qurgooyo loo geeyay dambiilihii loo qabtay in la yiraahdo maanta bari buu ka yahay taasi waa wax aan maxay hayto maskaxda iyo damiirka mawaadilnimada iyo xaquuqliisaanku midna uusan ogolayn maanta hodan shan laysan cadaalad hadday weydo mudana madaxweyne sababtu waa adiga adigaanu ku haysanaa wax alla waxa ka hooseeya madaxa madaxka hadday maanta cadaalad hesho hodan shan laysan aadaa ku mahadsan haddii ay cadaalad weydo hodan shan laysane gabdhaha Puntland oo dhan cadaalad waa ka dhiganta shacabkii Puntland gobolka mudug baaqa idin soo dirayaan waa hodan inay cadaalad hesho kiiskani ayaa dhacay bil kadib dhacdadii Caasho Ilyaas taasi oo Puntland ay dhawaan u toogatay araggii loo haystay falkaasi shacabka Puntland ayaa ka dhursugaya go'aanka kama dambaysta ee garsoorku ka gaaraan gal dacwadeedka kiiska marxuumad hodan Axmed Shanlayste Abdul Qadir Yasin, Abdul Qadir Washington, Urbain TSBC, Galkayo.